magaalada Lascaan oo saxafiyiinta ka howlgala gobolka Sool ayaa waxa ay qabteen kulan looga hadlayo dilkii Allah u naxariistay wariye Axmed Sakiin Faarax oo ku beegan 23ka Oktoobar waxana ay waaqoonsadeen maalintaasi maalinta saxafada gobolka Sool. Warbixinta waxaa ka soo diray magaalada Lascaan oo wariyahayaga Cabdi Kariim Mudan. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay oo lagaga hadlay dilkii wariye Axmed Sakiin Faarax oo ka soo wareegtay muddo sanado ah heladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo baahda saxaafadda ee ka howlgasha xarunta magaalada Lascaan ee gobolka Sool. Sidoo halkaasina saxaafadda iyo heladu ay ka hadleen ay sheegeen inaysan jirin waxa tan gacanta loogu hayo Axmed Sakiin dadkii ka dambeeyay dilkiisa, waxaana halkaasii looga duceeyay in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Geesta kale saxaafadda gobolka Sool ayaa 23ka Oktoobar waxay u aqoonsantay maalinta xuska saxaafadda ee gobolka Sool, taasoo halkaasi ay ku saxeexeen guddida saxaafadda ee kala duwan ee gobolka Sool. Aanu nahay saxafiyiinta gobolka Sool, waxaanu go'aansanay maanta oo kale sanad walba in aan xusno dilka loo geystay Axmed Sakiin Faarax. Waxaanu ku rajaynaynaa in maalin un aan soo qaban doono gacanku dhiiglihii ka xaqdarnaa ee dilay wariyaheenna. sanadkii ku buuxsanay oo 23kii Oktoobar ah ilaa intaas marxuumkaa dhintay, wax ka gabtay iyo wax daba galay iyo wax meel lagu hayay hadalkiisii maba haymo. Sidaa la ajiyeen waxaanu leenahay maamulka meesha ka dhisan koldaloolada Faarax ku maqan yahay qaybtadayda tan kale wariyeyaasha. Iyagii baaba caddaynaya nin walba in maamul gurigiisa ugu dhacay baacsaday, kii joogayna sic ku joogay, kii dhintayna ku baxay. Maxay markaa raadiyaan nin isagii raadsanayo ninkii baacsanayo daba joogay? Taana anagu awalba kama sugayna inay wax noo raadiyaan. Anugu waxaan ku soo gabagabaynayaa taa un ah inaynu ducayno halkaana ka sii wadno muujinana booskuu inaga taagnaa. Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Lascaan. Magaalada Lascaan oo saxafiyiinta ka howlgala gobolka Sool ayaa waxa ay qabteen kulan looga hadlayo dilkii Allah u naxariistay wariye Axmed Sakiin Faarax oo ku beegan 23ka Oktoobar, waxana ay waaqoonsadeen maalintaasi maalinta saxafada gobolka Sool. Warbixinta waxaa ka soo diray magaalada Lascaan oo wariyahayaga Cabdi Kariim Mudan. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay oo lagaga hadlayo dilkii wariye Axmed Sakiin Faarax oo ka soo wareegtay muddo sanado ah heladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo baahda saxaafadda ee ka howlgasha xarunta magaalada Lascaan ee gobolka Sool. Sidoo halkaasina saxaafadda iyo heladu ay ka hadleen ay sheegeen inaysan jirin waxa tan gacanta loogu hayo Axmed Sakiin dadkii ka dambeeyay dilkiisa, waxaana halkaasi looga duceeyay in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Geesta kale saxaafadda gobolka Sool ayaa 23ka Oktoobar waxay u aqoonsantay maalinta xuska saxaafadda ee gobolka Sool, taasoo halkaasi